haysta aniga amiro iska le ayo durka waxa soo layaab leh dawladda maanta maxamed abdullahi farmaajo iyo khayr ee xal ka dhisan ilaa maalintii la doortay ilaa maalinka maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku haya oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka soomaalida dagaalada laga sheekeynayo waa joogto dagaalka dhaqaale waa joogto ka cunaqabatay waa joogto ka barbaganda waa joogto waxa la yaab leh oo taarikhdu inoo sheegaysa dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay soomaalina soddonkiisa ma ama afartankiisa la dhawaay u dambeeyey dagaal un dambeeyeedu ku jirtay waana wada degtay caqliga toosan soomaalidu maanta meela jirto waxay baahantahay inay qoligaal inta tarnaan gaadho tashato laakiin waxaan arkayaa dowladda maanta xal ka dhisan ee baydhabo wareysa dadka kuwaynaysa ee kismaayo un samaysanaysa ee puntland dirba dirba ay kaga baxsatay ee soomaaliya dagaalka ku haysa ee iyada uu ilaalinaya ciidamada qaramada dowa ay ilaalinayaan ee qaramadii midooba la dagaalamaysa garan mayno fidmadeedu inta ay soomaali ka midoonsa laakiin ilaahay waxa nagula jirinaa in ilaahay fidmadeeda kadaba geliyo inaguna nu diyaargaroobaynaa waxa ay dee dhibaatay inoola yimaadaan dhinac walba inuu iska daafaco laba hadla isma qabanayaa waxa soo baxay oo dowladda xamar ee farmaajo iyo khayr keene inay dhahdaan soomaalilan xadkii ingiriiska iyo talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka afgurada geetiga ee aqbali mayno ee waxaanu samaynaa xadbeeleed horta beel gudaheeda hataa haddii xasuustaa dhismi karaysaa ma jirto oo taa taariikhdeena tustay waxaa loogu filan tusaale farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay cabdiweliyo ka horreeya ninkan iminka la doortay waa in la sameeyo xudud beeleed xudud reebada waxaa la yaabanaya xudud beeleedna uu doonayaa isaguna baraadir buu xukumaa labaas isma qabtaan waa ta labaad xadbeeleed buu doonayaa oo dad ku laayay oo nagu soo weeraray oo dad soomaaliyeed u baahan dhaawacyo dhimasho uu ku galay oo cabdiwelina ka aqbalay waxaa la yaab leh markii isaga la dooranayay waxaa la tartamay oo raggii maasha ugu aqoon badnaa ugu cadaa ka mid ahaa axmed ismaaciil sabater markuu doorashadii xabar farmaajada gaaray waxaa loo odhan dalkaaga tag oo ku dhuco waxaanu ahaa ninka duulida u badan geliya soomaali weyn axmed ismaaciil sabater mu yoo iloo weyn horeba waxa yaala ismaaciil gubee baa ka horeeyo toban sana uu ahaa wasiirka khaarijiga uu iloo iloo naga horeba waxa meeshaa yaala ninka ninkii xabar ugu yimaadee saa u dirayaana soomaaliyaada wayna dagaalaa waa in hargeysa burciyo booradiyo laascaan soo dagaalama waa arrin la yaab leh taa waxaa ka dambeysay shirkii doorashadii lagu galayay garowey waxaa isu soo sharaxay ragga soomaali oo dhan ugu aqoon weyna ka mid ah soomaalilandna hormoodkeeda iyo aqoonteeda ahaa ugu horreeyey nasiib darro haddii ay tahay xadudbeel baan samaysanayaa dee ninka soomaaliland ka yimid laascaanu ka yimid wuxuu ahaa tartanka qaybka wax laga siiyo laakiin maya la yaaloo soomaali baa tahay soomaaliland dir baa tahay soomaaliland ku noqo dee may ahayn labada saa noogu filan caqliyada taalo koonfur soomaaliland oo la yidhaahdo iminkala fodirbaar ah lamoodan ahaa dad baad kaga dhawaajiyaan idaacadaha oo aan weli wixii ku dhacay axmed ismaaciil sabatan iyo cali khaliif iyo cali ciise aan arag waxa ay ku hadlaan waxaan u sheegayaa soomaalidu waa la wadanyahay markhaatigeeduna waa maxay daahir riyaale ayaa kaga guulaystay doorasho gacmeed oo warmaan wafowta sinaayo oo ahaa hogaamiyaha sano oo lagu qaabilo sideed sano ku xukumayay markhaatigeeda soomaaliland in la wadanayahay waxa ah xagla toosiyey ayaa la tartamay ninka la yidhaahda insaydici oo ku sigay oo diriq diriq uu kaga baxsaday inuu ka reeyo maaha soomaaliland soomaaliland la leeyahay oo loo simayo nin walba doodiisa ka dhiita weeye xamar waxa aanu leenahay idinkiina dab baa isku shideysaa adduunkiina waa dab baa ku shideen annagiina dagaal baa nagu haysaa caqli kaaka dhaama halala yimaado annagu nabad iyo hal la isdhiso iyo dhibaatooyinka hala baxaanu taagana laakiin xadka soomaalida difaacayna diskoorkaana furaya dadka iyagaana faraaya cidna ka aqbali mayno xadkii soomaalilaan ee soomaaliya soomaalilaan u dhexeeyey waa ku soo guureyna